runtii geek may baaniga ta maalin taariikhi ah ee madaxweynaha sheekh mas'uuliyiinta horti hadal sidii madaxweynaha iyo gudoomiyaha degmada runtii Aden Hussein madaxweyn dadka reer xudur ee masar heer boqol guud ahaan runtii gobolka caasimadda ku fago xuduudki yaalo deganyiin laakiin dad Aden dawlad jeelu tan nidaamka dawladda Aden ka basalo ee waan runtii sidaha tali sheegayo ee Soomaaliyana laba qabta hadana khaasatan gobolada dhabaato gaar iyo ka habsati ee magaalada xudur amni ahaan dhaxdiya markii la feeriyay ma ilaahay kore Soomaaliya meel uu ka faylay bumadeeto laakiin cadawga banaanka rooga maadaama iyo shabaab diid ay yihiin isticmaal in ogolaadaan runtii dadmada adag yihiin qadiidiyona difaacayaan waliba ka soo biyana aniga iyo jiritaashani baaba oo ka tala galeen jiriteed dhana ku hirin magaalada aad aragaas wal diyaarad la kasheen ee wal ama mooto barsheel guba qaarna saxriina ka fogaadayna la kasheen iyaga noolin waan alxamdulillaah ilaahay iyo tala saardeen iliyoon saan isku faylato dadkii shabaab ku kooyay umada hon meel han sheegay balad muddo kooyay markaan ahay reer xudu dhulmada ahayn baahay dhama hayda han sheegay mid inda kooyay niyaabayaan iyo ila isliyaabay iyo baaba ay dadkii inta isku dhalaalaw liyaabayaan madii aragana ilaahay iyo irzaagday horta tawfiiq da arday tawakkalkaas dadka nool way eeda arday runtii lanka tala gali cadawkani baabiye ee sida la sheegay madaxweyna magaalada madaxdi dalka martii heer madaxweyna yahay ra'iisul wasaare Xasan Khayri Madokoy laakiin madaxweynii lama kala ka nagadi adoon ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad wali balleyna reer Koonfur Galbeed qaybta lixdanaad ee sagaar ayaan aradanta ciidankii difaaca dalka nafada iyo gobolada wali leeyna ciidamada kale lama ma eedaan liidan leeyin ee das adam liiri almadii roogti hubaha ka ballaawtay baaburaha ka ballaawtay gidaalka arintaas ka dheeri eedaan ku liididan cadawga haddii hubkiishay ku sareeyeen halna safadood malan ku adkaadaw si codsig iyo hajeeriyeemu arintaas aran ad hoosta ku xariirtaan ka fadaaw ee tan kalena ee runtii shacab iyo ciidanba dadkan may diyaarinayna in shabaab isku xuree mabda'iyan wali aaminsiyiin haddii iyagoona si dadka qaar aqbalaano isku tutuugano cashuurta sansiyaane walna siinba basaasaan haddii ara lahaayeen baaburtan kooy lahayn iyoona baaburta sidda wadamo kale baseeras magaalooyin kale baseeras iyoona kooy lahayn laakiin may buwaa saase iyo diide ani oo la heliyaan magaaladan qarax mahagalow lahadiya ma iska dilow may buwaa iyo shabaabka shalhiin saasa sabab u yahay marka runtii madaxweyne umada Soomaaliyeed geek ee madaxweynaha sagaal ee wada shaqeeyaan ee mas'uuliyadii dal mas'uuliga dalkanka sare ee isuu unin dalkii dadkii ka heeyay halkan hooseeyo madaxweynaha Xasan Sheekh wali ku goonaysay siman kasteen in shacab Soomaaliyeed xornimo ka noolaad darhad ma in kasaaday usmarheeb alaan ana hadda meela socda aragday aan degdeg u hay yaani maddi hor ani waqtiga la musmeelay oo mahayn qorshada la iska ogaay wali mahaytay in sadaxsale aradaas laan ku takhallusay shankan boqol la isla moodo la isla dardaro yacni bayrlaki jaro oo koonfurtana nida socdiyaha ayti intii hadda ku had ilaahay mucalafna laakiin rajije eed yeeraan wanaagsanyi geekana ujeedada ani gobolkeena guud ahaan dadka rooga asalaama mase koonfur galbeed madaxda iyo shacabka asalaam ka bacdana lamadii facebook la furan in dah furiyo ujeedada kubiin wasan socda marka arintaas madaxweynaha runtii usiina eedaan ogi oreen wali ba ka dhiri giliyane arimo iyo ani oo aragtay sidii ka dhaqsi badan madan aan balaawadan teladuna geeda Uusmaan in iska kaseeni arantaas ku balha way iyo kuma hayti ani aag in balaari oo aragtay intana la hanjeeda madaxweynaha u simeeray ninka weeri arimo ba saafay tola la ka talaay balaweeno tan saasu malkii tan maama oo adiba aan socot wali ba fadaane ciidamada dhigu usub aan ani la xakabeeray ciidamadan iyoon hubshonan master xurriyad degdeg iyo shay iyo kuma dhaatir tan kale kumu magaalada xudur wali ku aradanta airportkan ku aranta magaaladan wali markii hore jirtay intii furnaayeen dareenka saasmaan dareensanaayeen laakiin madin loo leey dhan airport lay ki hirinti eeda arantii hay diyaarada diyaarada ugu dhanaay may ka dhayina diyaarada ugu in hadii lingweer airport dhagax walay airport yeri airport saasu eeda anka badati magaaladan kooyo ka bishaaru sida gudoomiyaha degmada kooxo sida jidid ka dhaxday ee codsigaas aan dartay darhaan markii gal roogii maraha jeedi jidita hada jay ka ne laam la kwaal airport na tisalga la ku wareejiyo hay darhaad mayl ka shaki galiyay diyaarad inta ku nagatay hayti dhigu walaasan leh airport oo
جاي حتى أنصار ناين لا من هاي أنفيلي لكن هذه إيربورك على الأنفيري ليد مركز ساس درادية إيربورك يجدي تحت ولو الكويت أنا ما دعوين ما يفضل هني هذا خاص تقاري قتيان سد قدومي هجيري أنا إيه دنجرت وأنا تام إيربورك كدارة تام ميلا أنكوباه ونين ما يلني كوباه يا ما دعوين حسن شيخ بياجدي هون الساحة اللي نشيخ يا كوي وسخوك يا بلاوي يا هل كان عكسنا سيجين لكن كل كنس يهان لقدين مدحوين كل ما الدور هذه الصومالية كوي قدومين هنو ما لكن أنا جرنا الحمد لله أني مرة ما ذهنا لقدي ولي برا جيانة أني هون شعب الصومالية ده هرسن حرية تام أني هرسن تحسن لقون يسين ما يبلا سين كوبانيا دلال كوجد سين لكن جيك لقبلاو جوي جوي كوبدلم اسحلقان شعب كم سنة يمرك هرب جبروجين حتى أقول هذا يتكع على كنترول أي مجال ده خريقي حوين كنت على قلك يعني نقدر إني أنا شباب صحورينا أو نتي أو نبلن قاد ما ده وين جيك هلا دوننا أو أسبدل بالعوض دون تحس دنا ما ده يلا مباه بشار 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 شركة إزغارسين تسمتل أو سوكر ديسي أديك كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا ما عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالي كشبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيو سديتن دقيقة إيو بقل فرين قرالي كشبا شن دولار أو هل سدح حيه 10 جي بي يبر او اي لا سعته 600 دقيقه الى 200 فرين قراليده sidoo kale macaamilku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamilku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo